waxaad ku guulaysan kartaa shabaab waad kaa kartaa diinta ilaahay inaad akhrisataan uurkoodna ahaataan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aad aad u mahadsantihiin. Deegaanka Goobo oo hoosaga degmada Maxaas ee gobol Kiraan waa tala iska ugu weyn ee ciidanka dawxurinta deegaanada Goobo iyo Ceel Juqo, isla markaana ciidamadii dhowaan cashar ka lamaylaa waan ka argagixisada ugu dhigay deegaanka Ceel Juqo ee gobol Kiraan ayaa waxaa booqasho dhiirigelina ugu tagay ciidamada ku sugan deegaanadaasi. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambol oo sheeg guddoomiyaha gobol Kiraan Cali JT Cismaan iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa Danab oo Horkac iyo Taliye Xasan Tuure. Gudoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane iyo qaar ka mid ah horjoogayaasha ciidanka dawxurinta deegaanadaasi ayaa xildhibaanka iyo guddoomiyaha uga waramay duruufaha adag ay ku shaqeeyaan, iyagoona ka dalbaday in ka maamul ahaan iyo ka dowlad ahaanba laga caawiyo waxyaaba ay u baahan yihiin ciidamada dawxurinta deegaanka sida gaadiidka ay ku dagaalami lahaayeen. Dadku waa sidaasoo hadda waa dadkii deegaanka oo dhulkoodu jooga, laakiin wax ka bedela qoryahana xoolay kala baxeen oo naftooda iyo maalkooda u gateen, laakiin wax badanaa ka dhiman oo lagama maarmaana sida gaadiid oo kale. Hal baabuur ma qabaan meel ku aadaan, hal baabuur isku gurmadaa ma hayaan hadduu col dhaco. Marka baahida noogu daran hadda oo burunta iskorsa oo baahida colaadda ah xildhibaan iyo guddoomiyaha gobolka waa gaadiid. Wax baabuur haba yaraatee ciidankaas ma qabaan, hadday Goobo tahay, hadday Ceeley tahay, iyo hadday Jaquw tahay, saddexdaas aagaa meeshaan ka jirta haba yaraatee. Ciidankan dib xoreynta oo hadda meesha fadhiya deegaanka waxaa ku kallifay inay qoriga qaataan dhistim ciidan ay isku dhisaan. Waxaa ku kallifay nimankaas cadowga ah arxanlaawayaasha ciidan. Marka ninkii yaqaana yaqaana wuxuu leeyahay baahi ciidan wax la yiraah. Ciidankan ciidankii deegaanka waxay u fadhiyaan iyo halkaas ugu xurun yihiin. Ciidan ma ahayna, waxay ahayn shacab. Waxay u safan yihiin ay hubkooda guryaha iyo xoolada kala baxeen usoo qaateen. Waa difaacu nafs, naftooda ku difaacayaan iyo maalkooda iyo diintooda. Guddoomiyaha gobol Kiraan Cali JT Cismaan ayaa sheegay in argagixisada looga adkaan karo oo kaliya midnimo dadka deegaankan uga mahadceliyey halganka adag ay kula jiraan. Waxaana uu kula dardaaramay inay sii labanlaabaan halganka nabadgeedka looga sifeynayo gobol Kiraan iyo guud ahaan Soomaaliya. Militariga Soomaaliya intaad haysataan u haystaa sooma isma qalowdi dheer yahay bis iyo amar kala qaadasho adigkuna qabeelnimada curad iyo hebelow iyo hebelow ma laha jirno tabti isku amrino isku amri jirteen. Sanadkan waxaan rabnaa liist unika baasho inay ahaato. Haddaan lees maqal oo aan lees dhegaysan oo aan leesu hoggaansamin ma idinku dhaartaa shabaab inay laga adkaanin. Shabaab waxaa looga adkaa karaa in lees dhegaysto, lees maqlo, ay baasho ay ahaato ulyo diirkeed ahaato. Shabaab saasaan ugu adkaa karnaa. Waxaad ku guulaysan kartaa shabaab ugu adkaa kartaa diinta ilaahay inaad akhrisataan uurkoodna ahaataan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aad aad u mahadsantihiin. Dadka deriska idila ah waa ku celinaya, dadka deriska idila ah oo qabaa'ilada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa aragti ka duwan aragtidii hore dhulka lagu joogi jiray in la isticmaalo maanta. Waa soo dhawaynayna, waana saas inuu soo qaadaan rabo inta saartaan. Diyaar muunaha warkaas? Intaanu diyaar muunaha. Diyaar muunaha. Aad iyo aad aad mahadsantiin. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambol oo soo dhageystay duruufaha adag ay ku shaqeeyaan dadka deegaanka iyo sida nabadgeedka isaga difaaceen ayaa u ballan qaaday inay heli doonaan agabka ay u baahan yihiin, kulana dardaarmay inay muujiyaan dhabar adeeg islamarkaana ka dalbaday dadka deegaankaasi inay soo dhaweeyaan ciidamada gurmadka dawxurinta dagaalka ka dhanka argagixisada looga sifeynayo gobol Kiraan ee guud ahaan Soomaaliya maalmaha soo aadan imaan doona deegaanadaasi. Dal difaac laguma difaaco. Dal sideedaba cadowga inaa ishor fadhiisiin oo isku daashiin micno male. Cadowga waa inuu ama ku baxsho ama aad bixiso. Adiga gacantaada hadda haddaad meel saan u saarto shan daqiiqo kadib waa dareeme. Hal saac haddaad ku haysana maba soo qaadi kartid. Ka warran dhowr sano meeshaan fadhi marka. Aniga sideedaba ma qabo shabaabka difaac in loo galo. Ma jirto. Shabaab sidiisaba in la weeraro waa. Waxaa laga rabaa shabaab haddaad burbursiin oo aada yabaal ka qabatiin oo laga qabto tardo oo jiinka laga sifeeyo oo wabx laga qabto oo ceelbuur laga qabto oo dhulka laga qabto shabaab horta waa kaa taga. Laakiin meeshaan ku sukee meeshaanu kuu soo istaagaya. Baahi ilaaha dabooli kara wax kasta oo baahi oo suurtagala. Dabcan meeshaan
لبع على ولده أنا أسأل قرق على وشيس يقفك على وشيس إيه هدوت أو عم إن لبكيس وحلا قفت إلا هدو حنا مسنا هاي وحي ماشان كل أو عم كل بحمرة الجي وحي تبرت هانا ولا درياري وحد أو عم دون هدي إلهي رادن إلهي بدأ وعنا هاي رأيه لما شدنا هاي رأيه ولا دري إلى دونا قاعد إلا أنت قاعد إلا أنت iyo saad xumada iyo sahi xumada dadka la qabtiin goon umatiin idinka ree goobmahano aniga shakhsiin halno hanaad ii keenay qaalid xumaas maalka ase rubaahinta qaranka degmada maxaas